بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألقي أن كسي أمقادي دون إن شاء الله قبتيني اللبان البرنامج كي أنا ومع ترني دردور هذا النعيب ينيدر كي قميستها سيدة غالب برنامج كان وحاو تبصع دا برنامج كي نتحناها أنا ومع ترني هل استكوا جهن برشدة أرليا إما كا قول لو حنو كهذا النقيب أدنا وحن كسي أمقادي دون نقيب تكالي قيبتان وحن انت بدن كهذا دوننا رنتي سؤالو أن سويدينينو u baahan runtii inaannu nin walba bal wixii galaadkiisa ah oo jawaabteeda u raadsho intaan u gudbin arar baan hormarsanayaa inta badan waxaynu ka hadalnaa ama tirtirsiin ama guubaabo daayarta anagoo mar walba aaminsan in awooda bulsho inay tahay dadka dhalinyarada ah ama dibadda joogan ama gudaha joogan balse inta badan hadana dhinaca kale waxa nagaga soo noqonaya falriimo iyo cabasho cabashadaasi waxay ka imanaysaa dad runtii leh waxaana lagu tilmaamay waxa loo yaqaan dabagelis ama horgalow dad leh anagu waxba kama ogin waxa ka dhacaya geeska iyo gobolka awdal dadka cabashadaasi ka imanayso wadadkii bulshadan ay u igmatay inay u cugaan ama ay afkooda ku hadlaan waxay ka lalinayaan indhaha yani eedaha loo soo jeedinayo Soomaali waxa tiraahdeen eed qaaday nin xil qaaday ay qad in qofka markuu gurigiisa joogo oo san cidna xil u hayn deecidina maxaa ka xagato cidna waxba kama sheegto laakiin markaad u banbaxdo oo gurbaan tumato oo ilaaq dalbato oo tiraahdo dadka awdalay 2 milyan iyo barka ahan matala haddana aad tiraahdo leeyma dhaliilayo de wax is qabanaya ma hadeen waxa la idin ku sheegay idin ahayn waxaanu arki lahayn idinkoo ummada hor socda oo ummada xuquuqdooda raadinaya oo ummadan la dhiidhiyaya oo isku dayayo dhallaanka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo haweenka dibin daabiyada lala daba taagan yahay idinkoo ka damqanayna arki lahayn marka ilinta iyo xaaska iska deysaan mas'uuliyadeeda saaran iska roga asagin iyo aynigin hortiinu ku gorgortama mashaariic buu yani loo fuliyaa dhaqaalay xilaan degmo waxaad arkaysaa dad gudoomiyad degmo waxaad arkaysaa tuulooyinkii uu ka soo jeeday oo boqolaal ah wax u qabanayo halka rag wasiirro sheeganayo oo ku magacaaban mashaariic inay fuliyaan aanan weligood dib u soo eegin dhulka ka yimaadeen marka intaana waa iga caraar iyo cabasho ka timid dadka oo qaar ay leeyihiin magacdan si foos xunana laga daayo marka anagana waxaan leenahay haddii aad tudhaale leedihiin haddii aad tihiin dad u damqanaya dadkooda dhibaatada iyo cabashada maanta annaga dhalinyar ahaan iyo dadka bulshada aan cabanayno maba ay timaadeenba laakiin waxa laydin xagxaganayo ee laydin dhaliilayo waxa weyn dee awr cun iyo reeriyo cun baa noqoteen marka hadaa awr cun iyo reeriyo cunnimada iska daysaan oo dadkiina aad wax la qaybsataan dee inagu intaan doonayno waa intaa intaas way iga carar waxaan rabaa marka qaybteedan labaad inaan ku soo gunaanado oo aan kaga hadlo waxaa jira dagaalo isdaba joog ah oo ummadda awdal u gooni ah dagaalladaasi waxay socdeen muddo laga soo bilaabo ilaa qarnigii 19aad ayay socdeen kuwa casriga ah ayaa marka ka doonaya inaan ka hadlo milalka xilligii uu joogay waliba 15kii sano ee uu sarriyaalka ahaa in badanna Ethiopia meelo badanna ay runtii uu gacanta ku dhigay waxa jira dagaal lagu soo qaaday dalkeena 1905tii magaalada Liyada jaara horato ayay ciidamada Habashiya soo galeen halkaas dhibaatooyin badan baa ka dhacay iyo wal iska caabiyay iska caabintaasi iyo dagaalkaasi waxbuu daba socday 1946kii Soomaaliya oo markaasi 4 go' jirsatay dowladnimada Soomaaliyeed ayuu xeel salaasi duulaan ku soo qaaday Soomaaliya gaar ahaan wuxuu duulaan ku soo qaaday gobolka Awdal magaalada Dila iyo Qulunjeed dad badan baa lagu laayay oo lagu xaso waliba dadkii dhaawacyadaasi ka soo gaareen maanta way nool yihiin oo way joogan oo wayna daawanayaan 77kii dhulka ugu badan ee ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaal galeen waa gobolka Awdal ciidamadii xaliima la fadhiyay iyo kuwii garo iyo cel fadhiyay iyo kuwii hoostaasi xariirii dhulka fadhiyay ama Soomaali ahaadaan ama Gadabuursi ahaadaan dadkii halka ka galay waa dadkii guulaha ugu badan soo hooyay 48kii diyaaradii Habashida mar kale Mingista Haylamaryoon uu joogo haddana wuxuu dagaal ku soo qaaday gobolka Awdal watan hadda la xusayay oo maalin dhowa baad maalmo ka soo wareegtay caruur yar yar oo sabi ah iyo macalimiin iyo dad shacab ah
وتي مقالات بورا مديارة ده درجي جاي كلاين كوبية سجاشن كي مركلة درجي أو وتو كم هدا إسلام وكي مقبل كأول تطلع كن أو قفة كدلة ومقالات بورا موجودة هيدا تضاو بقول يلبي اللي إحنا حلها بين كدلين قبل تفلا عضو بطن وأي كم يدعين دميه الدقمة ده هي حاس كيسي هي عرور كيسي أنت قاري لك شيء بمر الغخر هي أما بمر الغرفتي التلر الغرفتي تذكر لحل دبالي سنة دمرك أورك على الله أمور الدوحي عبد الله حضر أول نكلي هذا أو كف هانا يا ولا رقتان هون كيف بلا سوق كتيرة يعني سيد بور من لقيا لي أنت تذكر للاجي لبابي أو ولي هاي ولي بقى بل لقدا عن كسوق هذا المجال البور ما حتى وحن أودي وين جواردي خوب كنا صارنا أيام مال عن كلا دينا وين وحتى خوب كي يو هدينا للسوق ويرانو حتى خوب كي سي عن وقول تقال عنه ما نقولين بل لقدا عن السوق هذا ندرته بل هذا ولا مرك على حظ لي وحجي قال هذا الدلع وهكذا عيور فرتيسي ومع فرتيسي فرتيسي هو بل لقدا نوع وروح ومرك أنت مجال البل لقيستي وحجي على المورودوي لفرتيسي أو جاجوركي يجرائدكي يجين قد حتى لفقي وأنا مجال هذا كلي لا مالك ما أنت أودو سن قبل تفلدي أسنة مقيستي كوبي سعاشن كي ويان تاسي wixii inta ka dambeeyay TPLF ba timid waxa la adeegsanayay nidaamka TPLF ee Tigrayga gobolka awl dad badan baa lagu laayay 4 2993 magaalada Boor ma dad baa mooyaan wax qaab loo ilaaliyo loo laayay oo nidaamkaas u adeegsanayay way soo socotay ee waxay abuureen nimankii Tigrayga ahaa oo ay dadka Soomaaliyeed inta badan ku baraarugsaneen urinta iyo hal abuurka maamulada maamulka Soomaaliland iyaga ayaa gundhigeeda lahaa oo xoog u tabantaabiyay waxay abuureen oo anaga indheega aan saaray magaalada Dismindhey ku saaray in ay jaangooyeen nashqad ah Soomaaliya maamul goboleed kasto oo loo sameynayo waa inuu lahaado bad bal hadoo fiirso maamul goboleed kasto waxa uu leeyahay bad bulay badaas marka uu la jeedaa laga lahaa maamul goboleedka marka ugu sokeeyo waa kan waxa hada loo yaqaan gooni goosatada ama Soomaaliland ba sidoo yaqaan badaasi marka iyo gobol walba ama maamul goboleed inuu bad lahaado waxa weeyaan waa naqshad ay dejiyeen gumistaha madow ee Itoobiyaanka ee waa arrin aan si qoto dheer iyo naqshadeyntaasi dadka lala kaashaday ee aqoonyahanada Itoobiyaanka ee arinta ka hadlay saraakiisha ka hadashay aanu soo insha Allah aan idin la wadaagi doono hadaba gobolkaasi awdal intaas oo dhacda ka dhacday oo duulana ah oo inta wadad lagu leeynayay een maxay marka dadka gobolka degan ee u fahmi laayeen duulanka iyo naciibka goonida ah ee loo hayo iyadoo mar walba loo adeegsanayo inta markaasi midida daabkaysa hayso ee dhinaca Itoobiya ee dhinaca goonida goosatada waa arrin marka u baahan qofka aqoonyahanka ee gobolka ka soo jeeda ama rag hal noqdo ama dumar inu wax badan iska weydiyo hormay marka fahmi karna siyaasada ku saleysan naciibka iyo isriixa iyo inaan lagu ogaleen inaad madashaan ama deegaankan ama suudimahan cayiman ee Ilaahay ku dajiyay inaad ku sii noolaato maxaa lagu diidan yahay maxaa dagaalka lagu wada maxaa loo waayay dad siyaasiyiin oo goboladaasi ka soo baxay gudaha Buursi oo fahma aragtidan ila siyaasadu marna waxa weeyaan waxay ku bidhaamisa jaangooynta noloshaada marna waxay ku jareensiisaa cidda cadawgaaga marna waxay ku u gacan haadisaa siyaasadu in aad hesho ulug ama isbahaysi siyaasadeed si aad uga dhaxbaxdo waxani maxaa looga la yahay cid arintan u istaagta oo fahanta oo hatta hadii wax kale la waayo bulshadoodu ku baraarujiyo xalisaha kulaalaya maxaa loo waayo waa arin marka yaani anigu in badan iga dhex guuxaysa oo dad badan oo su'aalo ka weydiiyo oo aqoon ku tuhmayna ilaa hadda jawaab u laayeen hadaba marka san hore barnaamijka iyo hore ku sheegay meel walba ilaahay dadka uu ku gaadiid yeelay ayaa u uriya nolosha hal abuurka iyo odoroska siyaasadeed iyo badbaadinta bulshadaasi waxay ka timaadaa iyo ka soo go'daa dadka halka degan laakiin dad la soo irgeystay ama la soo kiristay ma aha dadka ku hal abuurayo sida aad jiritaankaaga iyo duriyadaada iyo facaha soo socda badbaadin lahayd cid kale oo ku badbaadinaysa ma jirto waxaa jira marka intaa ku sii daraya
inaan halka aynu fahanno weeyaan haddii marka oo dagaalkani iyo duulaankani iyo nacaybkan sii socdo suurtagal ma tahay dadkan isirka ay halkan degan gudub bursi inay sii jiri karaan suurtagal ma tahay waa su'aal aad ayay muhiim u yihiin aan sida hore u sheegnay gobolada waqooyi waxa ku hardamaya laba nidaam nidaamkii gumeystaha u heeliyay oo gumeystaha la socday oo ilaa hadda gumeysta cad iyo mid madow wata iyo nidaamka soo horjeeda sidaas wili loo kala fadhiyaa qolo walba oo dadkeedu u kobcaan oo siyaasadeeda ay kobacdo oo dhaqaalaha ay helaan waxay quweeyaan aragtiyahaasi ama aragtida gumeysi doonka ah ama aragtida gumeysi diidka ah labadaas weeyaan deegaanada ssc ee khatuma ee hadda reedyada iska rogay dagaalkii dheeraa ee daraawiisheed ee 21 sano socday waxay ku guuleysteen in ay ka ridaan gumeysigii caddaa ee dadka intaa xantoosha sariirta lagaga soo qaado berbera ilaa iyo shiikh ee halkaas reero dhan ku go-een oo qabaylo dhan ku baabeen ayay ka rideen dagaaladii ay lala galay halkii ahayd in abaal loo abaal celiyo in yar ba abaalkaa celisay laakiin inta badan waxayba u caraysan yihiin maxaa gumeystaha loola dagaalamay dhinaca awdal markaa timaado iyo umadan soke ee reer awdal state markaad u timaado bucur bacayr yaa ka riday dadkan yaa ugu hiiliyey yaa diinta baray yaa bulshada dhex keenay yaa tusay in wax laiska dhicin karo waa bulshadani markii la qaxay ee dhibaatadu dhacday ee xeryaha la galay kama boqor iyo dulcad iyo xarshin waa ayo ciddii ku gabraaratay ee dadkaa dib usoo celisay ee magaalooyinka argeysay iyo berbere iyo burco ee meydadku dengigeen dadka inta ku gabraartay dhex degay nabadeeyey waa ayo waa dadkan abaalkaa miyaa loo hayaa may marka waa inaynu fahanno taariikhdeena soo martay iyo sooyaalka qoran ee weelaysan ma ahan un inaynu dul marno ama aynu ka hadalno laakiin waa inaynu ku cibro qaadano waa inayna raadayso waa inay raad nagu reebto wixii dhacay si aanu u fahanno halkay sarta ka qoronsantahay waxaa kaloo isweydiin leh oo u baahan inaan isweydiino dhacdooyin waxaa jira ina soo maray laakiin aynan si fiican u eegaynin oo aad muujin inaan xareeraha ka socono allahu naxariisiye maxamed xaji ibraahim cigaal waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii markii la bixinayay n f d shirkii caruusha 1976 shirkii loo bixiyey is-afgaradka kenya iyo soomaaliya ee uu markaasi gardaadinayay ninkii loola jiray kenneth kaunda oo halkaasi lagu sadqeeyey wuxuu ahaa ninkii hogaamin maxamed xaji ibraahim cigaal allahu naxariisto halkaasi qoraallo badan ayaa laga sameeyey waxyaabo badan oo la qariyey baa jira wafuud addisababa iyo xamar isaga kala gooshaysaa jira dowladda la yidhaahdo jomo kenyatta markaasi iyo delegationkiisii oo ingiriiska iyo talaabiib tegayaa jira waxaas o dhanna waa soo bandhigi doonaa halkaa waxbaa ku jira marka waxbaa laga cararayey cid baana wax loola cararayay aragtidaasi weli way cugan tahay way dhex taalla hargeysa waayahay moose biixi maanta inuu gobol dhan oo dad 2 million bar degan yihiin inta cararo oo sadqeeyo uu yidhaahdo annaga ayaa noolaanayna oo ictiraafna siiya dadkaasna iyo dhulkooga iyo baddoodana qaata halkaasna wax weyn baa ku jira daanyarka bahalka la yidhaahdo markuu waraabaha eriyado ee geedaha fuulaan coofaadhka iyo daaxuurku qolada la yidhaahdo dee ragga ee waaweyn ee coofaadh ama daaxuur nimba sida u yaqaan midba midku ka yarya intuu qoorta qabto ayuu waraabaha u tuuraa halkaasaan la marayaa maanta marka muuse inuu yacni dadkii awdal sadqeeyo ayuu marayaa waxbuu marka wuu hida raacayaa marka anigu qabaa-ilada kama hadlayo laakiin waxaan ka hadlayaa dadka siyaasiyiintaa ee gabootfalada sameynaya ee tacadiyada sameynaya ee taariikhaha fooshuxun sameynaya ayaan ka hadlaya muuse marka ma isagaa dhiiranidaasi ay ku kooban tahay mise wuxuu haystaa dad balitaaraya oo gobolkaa kasoo jeeda anigu waxaan aaminsanahay muuse wuxuu haystaa oo weliba la taliyaal u ah dad gobolkan kasoo jeeda oo aragtida muuse ee nacaybka ku salaysan la qaba laakiin innaga inoo huban shaar inay yihiin dad gedobursiya oo gobolka u dhashay taasaan aaminsanahay anigu waanan dab ku daba jirnaa ninka u baahan inuu fahmana habdhaqankoogaad ka garan kartaa waayo ma ninbaa hooyadii iyo aabihii iyo xabaashii awoowihii
ogolaanayo in la sadqeeyo oo cid kale la siiyo isagoo jooga oo may ilaa inuu raalli ka yahay mooyaane taasina waa mid inqilaabkii ayaan hamba rabaa mid kala rabaana ku laro arrintaa cigaalalaau naxariisto iyo tan muuse uu sameeyey 1916kii soomaaliya oo hal sano jirta ayaa waxaa inqilaab sameeyey niman loo baxay niman gadooday oo nin layada xasan kayd oo hogaaminayo 1916kii markaasay curatay dowladnimada dee maxaa ka horreeyey ma dad baa la laayay maxaa laga kacay maxay tahay ujeedada maxay tahay hadafka ilaa maalinka maanta ah meelo badan oo doodo lagu hayo oon dhegaystay waxaa ugu weyn laga hadlay waxa weeye waa saami qaybsi bay ka dudeen suurtagal maaha dowlad hal sano jirtay lagama horiman karo waxbaa halkaa marka ku jira marka 1916kii ninka duday ee qarankii soomaaliyeed ee isu yimid ee labadii cadow iska riday yacni ummaddii isu timid ninka ka hor yimid ninka NFD oo ummad dhan oo soomaaliyeeda sadqeeyey ninka maanta gobol dhan oo aawda lahu ummaddii deganeed sadqeeyey waxaasu dhan way isku xiran yihiin etoobiya marka saan hore u sheegnay siyaasadeeda way isbedeshaa laakiin istraatiijiyadeeda marna ma dhala rumanto istraatiijiyada etoobiya ay ku fogan gobolka awdal ay u arkaan marinka muhiimadda iyaga u ah barnes ma dhala rumayso maamul kasta oo magaalada hargeysa yimaadana wuxuu ku qasban yahay inuu gacansaar la yeesho aragtidaasi fatxanags ee adisababa ka jirta kuwa loo sacabatumiyo laleeyahy waa udub maxaliya waa ucud iyo waa wadani iyo gebigoodiiba waxay ku faruxiran yihiin meeshaasi waa hal geed oo laama dhowr laamood leh haddaa markay hal geed oo jirid oo xididkiisa mid yahay oo jiriddiisa mid tahay aan aniga u aqaano inay laamaha geedkan ay kala duwan yihiin dee anigaa nacas ah wax ay gooniyo goosatada ku kala duwan yihiin ma jirto hal jirid iyo hal aragti iyo hal hadaf bay leedahay ulajeedadooduna waa mid qura intaasi markaa ayaan rabaa inaan qaybtan dambena aan kusoo beero siyaasadaha hadda socda ee audo state ay wadaan waxaa looga baahan yahay ummadda audo state ku afirsata saan hore u sheegay in badan oo horena audo state waa sumad waa astaan ummadda gadabuursi waa iskale haddii aad caloliyo a kaa hayo ama aad ka masuugsan tahay ama aad isleedahay dadka hogaanka u wada ayaanan dooneynin isku day adiga inaad wax qabato muhiimaddu maaha hogaamiya muhiimaddu waa bulshada iyo rabitaanka muhiimaddu waa inaad qadiyad leedahay muhiimaddu waa inaad tahay ruux usoo jeeda inuu taariikhdiisa ilaashado oo dhulkiisa ilaashado oo dhaqanka iyo afka iyo deegaanka uu leeyahay ilaashado haddii marka aad doonaysa in aad ka badbaado walaahowban iyo isdiidooyinkan siyaasadeed iyo geopoliticalkan isku qasan haddaad doonida ka badbaado haddana aad leedahay aqalkaygan hoosta ka soo xiranaya halkaasaan fadhiyaya oo aad leedahay cuudna ma ogelo lacag ma bixinayo oo codna ma bixinayo oo ma hadlayo oo ma dagaalamayo oo siyaasadda oo ma dibjirayo haddaad leedahay sideed uga badbaadi karaysa marka marka waxaan leeyahay arrimo badan baa socda ee ninka doonayo inuu qurux iyo naruuro iyo wanaag iyo qiimo ku noolaado waa inaad u ogolaato sharaftaada inay sarrayso qof aan sharaf lahaynna adduunyadan kuma noolaan karo marka aad ogolaato in sharaftaada dhulka la dhigo oo dhaqankaaga lagu tunto oo siyaasadaada la marhabaabiyo oo taariikhdaada dad kale loo hibay aad ogolaato haddana aad doonayso inaad noolaato adee ogsoonow adigaa doortay hoyo qofka isagaa dooran kara gunnimo iyo goobonimo inaad gun noqotona adaa dooran kara inaad goobonimo ku noolta adaa dooran kara waxaan kusoo gunaanadayaa waxa aad leedahay taageer si aad waxa aad tahay ay usoo baxaan waxa ninka kale leeyahay iyo aqalka ninka kale hoos joogto ee aad qurxinayso ee aad lambartuuga ka tahay maalin walba iyo sanad walba intaa iska daysid waxaad leedahay taageer si dhallinyaradaada iyo haweenkaaga iyo caruurtaada ay u helaan haldoor ay ku daydaan haddaadan adigu haldoor u noqon dadkaaga haddaadan caruurta aad dhashay aad adigoo role model u noqon ogsoonow nin kale ama gabar kale ayaa caruurtaada ku dayan doonaan waxayna u dhaqmi doonaan si aad adiga aadan jecleen intaas ayaan kusoo afmeelayaa qaybteedan labaad ee barnaamijkaygan oga magac darnay durdurada nacaybka iyo nidarkii gumaystaha oo ku laran qaybta aan ugu magac darnay halista ku wajahan bulshada arliya intaasi ayaan markaa kusoo afmeelaynaa.